Soomaaliland sanad kasta waxa ka dhacay xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Ilaalinta xuquuqda aadanaha waa mid ka mid ah tiirarka horumarka bulshada. Haddaba xadgudubyada ka dhanka aadamaha waxa diwaan geliyay hay'ad caalami ah oo kuwa maxalli ah oo ku hawlgala dalka gudihiisa. Waxaana hay'adahaasi ka mid ah Human Rights Center oo ka mid ah hay'adaha u doodo xuquuqda aadanaha, kuwaas oo soo bandhiga xariga suxufiyiinta, dadka rayidka iyo siyaasiyiin xiriir sare ka haya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, kuwaas oo lagu la kacay xariga xadgudub ka dhan ah aadamaha. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xarumaha xuquuqda aadanaha u dooda ee ka hawlgala guud ahaan Soomaaliland. Haddaba gudoomiyaha hay'adda Human Rights Center Yasmin Umar Haaji Maxamed ayaa halkaasii kaga dhawaaqday kiisaska ay diwaan geliyeen sanadkii tagay 2019. Xarun xuquuqda insaanka waxay diwaan gelisay xarigii ugu badnaa ee tan iyo abid intii xaruntu jirtay. Waxa sanadkan la xiray 88 qof oo isugu jiray saxafiyiin iyo dadka intiisa dadan 90 qof oo kale oo saxafiyiin ahayn. 88 qof ee sanadkan la xiray oo dhammaantood sharci darro lagu xiray. Waxa marka la isbarbardhigo sanadkan iyo sanadkii hore, waxa xadgu aad uga badan yahay sanadkan. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hore waxa la xiray 53 qof, iminkana waxa sanadkan waxa la xiray 88 qof. Marka waxa kuu muuqda koror weyn inuu jiro ayaa halka inooga muuqanaysa. 88 qof ee la xiray runtii dhammaantood waxa lagu xiray sharci darro. Waxaan isugu jireen saxafiyiin iyo dad kale oo madartay, intaan dadka saxafiyiinta ahayn. Saxafiyiintu waxay 92 qof, dad kale saxafiyiinta ahayna 89 qof. Marka saxafiyiinta la xiray kada waxa xukun ku dhacay hal saxafi oo ahaa Cabdimalik Muuse Cabdoon. Waxaa sidoo kale hadda dacwada ku socotaa tafatirihii Hong Cable TV Cabdiqaadir Cismaan Cuday. Waxaa sidoo kale sanadkan la xayiray 4 warbaahinood. Sidoo kale sanadkan waxay soo baxay amarre isdaba jooga oo runtii cafurin iyo cagajuleyn weyn ku ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Dhanka kale, dadka sanadkan la xiray runtii xadhigga sharci darrada ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyadoo weliba sanadkan ahaa sanadkii markii ugu horreysay ee intii Soomaaliland jirtay, sanadkan oo la xiray siyaasiyiin yacni Miisaanka iyo Mugaale oo mucaarada siyaasiyiinta la xiray oo runtii ay ka mid ahaayeen xogayihii guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afayeenkii xisbiga Barkad Jaamac Batuun, iyo sidoo kale xogayihii garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale sanadkan waxaa xadhig sharci darro ay ku dhacay oo runtii xadhig sharci darro wajahay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland. Isagoo waliba xildhibaanka xilligaa la xiray, isagoo xasaanadiisii hugan, arrinkaas runtii ahaa arrin sharciga baalmarsan oo meel kaga jiray. Waxaa kaloo sanadkan xaruntu diiwaan gelisay oo iyadana xadhig sharci darro ay ku dhacay 4 qof oo laga soo xiray gobolka Sanaag, 4 qof oo 2 ka mid ah da'dood aad u yaryarayd oo muddo 13 bilood ah xadhig sharci darro ah ugu xidhnaa saldhigga weyne Hargeysa, hal marna aan maxkamadda hor keenin. Cabdiraxmaan Ordogan, wararka horyaal, Hargeysa.